hay'adda waddaniga ah iyo oo kaashanaysa hay'adda caalamiga ee UNICEF iyo wasaaradda horumarinta biyaha khayraadka Somaliland ayaa kulamo wacyigelin u qabatay gudiyada kala duwan ee magaalooyinka Borama iyo Wajale, taasi oo ku saabsanayd ogaanshaha muhiimadda ay leeyihiin adeegyada ay biyaha nadiifta ka helaan bulshada ku nool magaalooyinkaasi. Kulankaasi oo ka soo qayb galeen duqa degmada Borama Saleban Xasan Xadi, saraakiil ka socda wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, wakaaladda biyaha Borama ee Shaaba, iyo Indiris Farax Muuse oo ka socday hay'adda waddaniga ee Ayora. waxaa kaloo waftiga markaa aadna muhiima UNICEF oo inta badan dadka weyn inay biyaha Borama kaalinta ugu weyn kasoo qaadatay ilaa markay bilaabmayeen ilaa iminka. Wax kasta oo loo baahdo hay-adda UNICEF ah ugu baday wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliya ay meel geliso inta badan intaa dadkeeda ogaadaan. In dadku ay ogaadaan oo aynu ku wacyigelino muddo 7 cisho ah magaalooyinka Wajale, Borama iyo Rukaya. Marka wacyigelintaas si dadka looga dhaadhiciyo evaluatorska ay waftiga imanaya inay ogaadaan dadka reer Borama biyaha iyo faa'iidada ay leeyihiin iyo biyo la-aanta iyo faa'iida darrada ay leedahay. Marka fursada noocaasa in dadkii aan magaalada ka dhaadhicino oo ay ogaadaan maamulka kulli oo waqtiga ugula ogaadaan waftigaas oo inay imin doonaan isha 4-teeda ama 5-teeda imin doonaan ilaa 12 inay joogi doonaan Wajale iyo Borama iyo Rukaya oo isna maamul loo xagga biyaha oo ruralkii uu ka jiro iyo soo mari doonaan. Marka kulankan wacyigelinta magaalada ka socda guud ahaan ilaa 5 cisho aan ugu talagalnay inuu ka socdo magaalada Borama, waxaa markaa aanu yeelnay gudiyadii xaafadaha ee kala duwanaa iyo dadkii Water Users Associations ee isku duwayaasha magaalada qaarkood, in jaamacadda Camud oo ka socda Professor Heban iyo dadweyne kala duwan oo dadka iyo isku duwayaashii magaalada runtii si ay u ogaadaan bal faa'iidada ay leedahay wacyigelintan iyo biyaha Borama halkay kasoo bilaabmeen inaan dadka xasuusino biyaha maanta xaafad kasti lagu maydhanayo biyuhu inay kaalinta kooda qaataan horumarka magaalada iyo fiditaanka magaalada Borama aadka u ballaarantay dhaqaale ahaan iyo dhisma ahaanba inay kaalinta koowaad ka leeyihiin biyuhu sidaa loo soo maray. Waa dadkii Shaaba inay ka ganacsatay iyo ibiso sida Cabdiraxmaan bay noo sheegay in dadka ka ganacsadaan ba loo arkay Shaaba inay tahay socdo ayaan dowyaha xafiisiisa u tegnay. Markaan domihaygay marku yidhi shariicdu waxay isu sheegay waxay dadkuwaxay noqotay magaalada ugu wanaagsan adduunka xagga maamulka biyaha. Marka maadaama arrinkaasi sidaa yahay ee waxa wey balyan maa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 
magaaladan marka digoro biyo ma koonaysan sidoo biyo marka waxa ka soo sheegay bisin biyo ku jiraame biyo ma dhammaan sidii biyo loo dhaqo waqtigii iyo marka ay la shaqeeyay maxalliyay soo maray kadibna sidii ay uga qayb qaatay jaamacadda waqtiga la aasaasay dadkii reer garabkii xataa marka kiyid axmar iyo kiyid taraal biyo dhowr inuu ognahay oo marka la leeyahay taraal biyo saddexda biyo waa publici oo dowladiya biyo kale oo ah private-ka dadkii shacabigeeya iyo partnership waxa weeyaan macnaha ay sameynayaan waxa ay ku midoobeen saddexdan group waxa weeyaan waxa marka aynu dhinac kale ka eegno marka ay qof kaliya u dadaalayo marka ay saddex qof dadaalayaan isku mid ma ognahay waa tamar ba la wadaajiyey marka tiiba marka waxay keentay inay guulo dhasho waana arrin runtii imika role model noqotay wax lagu daydo caalamka oo dhan ninkaa odag iyo xafiiska noogu yimi aad baan isku wareysanay runtii guulaha la gaadhay iyo initiativeka la sameeyey ee dowladda hoose marka ay u ahayd hurmuudka u ahayd waxyaaba lagu faaniyey bay ka mid ahay waxa kaloo isla qaadanay inkastoo shirkadihii qashinku aad ay uga gaabiyeen mashruuc wacyigelin oo qashinkaas la qaadanay injineer uu joogay shirkadaha qashinka arrinta ku dhaleeyna runtii aan wax ku dhiseyna waa in aynu waa cashuurta in lala xisaabtamo oo la yidhaahdo dowladda hoose maxay cashuurtii ku qabatay nabadgelyadana inaan ilaashano waxa aynu horumarka aan maanta ku faanayna aynu ku gaadhno waa horumar dhinaca kale waxa magaalada Wajaale mid lamid a wacyigelintaasi ku qabtay hay-adda wadaniga Ayora waxaana hadalla ka jeediyey maareeyaha wakaaladda biyaha Gabiley iyo maamulaha wakaaladda biyaha Wajaale xogayaha duqeytida degmada Wajaale xubin ka mid ah isticmaalayaasha biyaha iyo agaasimaha fulinta hay-adda Ayora Siyaad Cumar Cali waxayna sheegeen maanta kulankeena runtii waa kulan aad u qiimo badan kulankan oo daaqanaa lagaga hadlayay biyaha Wajaale ee soo gaaray Wajaale taas oo mashruuc dheer oo muddo soo socday ahaa
mashruucaas oo wejigiisii hore ee b a uu soo dhammaaday runtii marka la eego haddana lagu jiro biyogelintii guryaha magaalada wajhaale iyo sidii loo gelinaa guryaha iyo mixradahaba dood wadaag aan yeelano isla markaana ay overview ka qaataan ama aragti guud waxa uu kulankeenu yahay kulankeena runtii waxa uu daaran yahay u diyaargarowga waftiga imanaya qolada eu da iyo unicef oo wada socda una imanaya in ay qiimeeyaan oo ay arkaan wixii ay ugu soo deeqeen dadkan eu ahaan iyo unicef ahaan fulin ahaan ay isku daba socdaan si ay check up ugu samayn lahaayeen. Waxaan ku dardaarayaa dadweynaha reer wajaale qof kasta awooda inuu biyo soo gashado xag ha soo gashado si looga daba faa'idaysto dadka jilicda san. Muhiimaddu waxa weeye dadka jilicda sanlayn awoodin inay biyo helaan inuu loo faa'iideeyo. Mukhtaar, aad buu mahadsanyahay. Nuxurka ujeeddada kulankeenu inaan horta is xasuusino muhiimadda biyaha ay leeyihiin, biyo la'aanta iyo biyo haysashada faraqa u dhexeeya inaan fahno, dhibaatada haysata deegaankeena markaynu bilaa biyahaayo, bulshada nugulshaah bulshada nugul haweeneeda iyo gabdhaha biyaha meesha fogdha marka ka doona jiray dhibaatadii gaari jirtay ubadka naqnaqan marka biyo la'aanta ama biyaha wasaqda la cabaan xanada ugu badan haweenka waxay ku dhici jireen iyo caruurta dadka waaweyn laftooda ku dhici jireen laakiin waa la erkala awood badan yahay markaa bulshada qaybaheedii nuglaa muddadaa biyuhu ku jiraan caafimaadkooda kor buu kacay deegaanada ama magaalooyinka soomaaliland xagga caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ugu fiican inaad soo gashaan waxaa keenay biyaha nadiifta dhashee biyahaasoo markaa bulshadiina fahantay aan ku faraxsannahay inay isticmaalkeedina barteen iyo balaadhiskii magaaloo ka hirgalay lixajaalada laga leeyahay biyahaani bulshadu markay aragto bayb jabay inay soo sheegaan oo lixajaalo yacni waa wadadaran la wada yeesho markaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee jamhuuriyadda soomaaliland waa heer qaran heer gobol ila heer degmo ilaa wakaaladda muhtaar mas-uul ka yahay hay-adaha caalamiga ah european union ururka ay ku bahoobeen wadamada reer yurub ee eyuda la dhahdo iyo hay-adda unicef taageerada iyo kaalinta lixaadka lay ka geysteen qoditaankii ceelasha biyaha keena magaalada cabirka 26 kilomiter ee bibeline kala soo jiiday dhisitaankii taangiyada kala duwan oo ku jira taangiga weyn ee magaalada ka dhisanay 500 mitr cube ballaadhinta biyaha ee magaalada dhexdeeda dhismayaasha hadda uga socda wakaaladda loo dhisayo kiyoosyada la sameeyey adeegii biyo dhammaystiran waxaa kaloo iyaduna sharafa inay wajaale ka mid noqoto magaalooyinka moodalka u noqdo somaliland magaalo laga qaaday guddi lagu soo taabaro kabaala uganda caasimadeeda kabaala 5 magaal wajaale maanta waxaa la tartamaysaa geesa iyo bur iyo argaab iyo buur markaa waa guul. Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.